وسلامتين ركوانجيري مرتدى شرف تلاك سوق بشيء حفلة قيمة أبداً. إن قام بانك هذلي إن شاء الله تعالى إن بانك ما هذلي ودمها سنتين ودمها سنتين سد شرف تلا الحفلة دن أتوصل عمرتين ونقصوا قيب كشين أدب دقوم مها سنتين ما هذ ما إنك علنا يا ودنا كراميسين ودنا قيميسين إلى هاي ذا كراميو مركا إير مركا إير كتا تابتو إن أنا جا مركا عند جنة هاي ماشين أو هاي عوليهن أرامو قد عند جنة هاي حقيقة ذا هذه لقى حد لي يقص عوليها أن هذه لقى حد ليه وحان الدجية فارح حقيقة ما كان كهر ليه سبب توت هاي نبت مركي أن كهر لنا أننا جا مركي أن سوق هذا ماي إما ما نندقرين دجا ما هن يمجالو يمكن ما نلاهين وحان أقول ما هذين هنا إما أما يفارح إيه نواسكو هالقو فسكو مدوي مقالة ده حد عند حتى عنا هاي إلهي فلقي سهلو قصور لكن مسؤولية دلو قصور وحاس كلها أما بيان كوكال دمارين تاية ده وحاتك هذا الشيء معنى هي وحقبت كي مقرانا يسا فارح وإذن قبطي وإذن عاويي ومقرانا يسا مر الله مركي وإذن كهالابان وإذن عاويني بعد كهذا الشيء لكن مجالا نيك كرتاس كيد بحيي مغرانيسا هرغليي و هو اها ايما ايو اها ما هان كوانجيري كليا ما اها كوانجيري كليا ما هان لما سو كوبي كرو مغالو يك معناها ما انت انغا ان ان كو نول نهي ان كو دغن نهي دمان اسغا ايا معناها سوري اسغا ايا نو اوغولاداي كرتاس كا اسغا ايا نسي ايما ما اها تن كليا waa dhammaan magaalooyinka macnaha anaga aan deganahay marka insha allahu taala culaysi fara badan isagoo jiro ayaa wax garadka salaadiinta cali dhegweyn ay usoo imaadeen insha allahu taala aniga ayaa waxay ii garteen inaan reerka cali dhegweyn aan u noqdo jeeman waad garanaysaan xilliga aniga xilka la ii dhiibay مسؤولية اللي يدي يود كرامي سام مسؤولية ده أيه ده سيستم كا أسرع هو حان سوق هذا ناي أنا كي يو صلاة دين تيدو أسكو هرن أيه سوق هذا ناي إما إما هدي أو إم بي أو سنة كانين هو سوق عليه سيستم كدولة دو سوق عليه أسرع سيستم كدولة دو سوق عليه أو إم بي إهن أيه وهو جودي معناها أبال كي أنا كأنو جاي سنة قارتان كي أن سوق هذا ناي أيه نو أبال جودي magaalooyinka aan hadda ku xaragoonayna dhammaan aan deganahay ninka hirgeliyey ee noo suray ceelasha dhammaan waa ema magaalada marka aan ka baxnay magaalada ku xigta oo hadda tegi doonaa waad garanaysaan maalinta gardaaska aan soo qaaday ee ma garanaysaa ceelka asaga warqadiisa aan soo qaaday ninka aan ka soo qaaday ema buu ahaa magaalada ugu dambeysay ee ema uu noo qatimay ee ugu dambeysay markii sistemka uu dhammaanay waxay ahayd homo jobe homo jobe magaalada ugu dambeysay maalmo ayaa ka dhineed waqtiga la kala dirayay baarlamaanka homo jo gardaaskeeda markuu nusiinayay ninka asaga insha allahu taala midda kale faarax waa nin cawliyahana waa nin madaxa waa nin nin madax soomaaliyeed ah oo caalamkao dhan ma garanaysaa wuxuu qabtay ee taariikhdiisa aan meesha lagu soo koobi karin insha allahu taala xil badan uu soo qabtay maantana mahad badan baan ka sheeganaynaa waxaan ku soo qaadanay qiimaha uu leeyahay iyo madaxnimadiisa iyo wax ku oolka uu yahay soomaalida qoomiyad kasta oo soomaali ah haddii ay meel istaagto faarax maxaad bay ka sheeganaysaa cidda faarax maxaad ka sheeganayna maba jirtaba oo soomaali ah dhammaanteeda way gaadhay gacantiisa insha allahu tacaala asagoo wiilka annaga ah mahadda asagoo uu leeyahay annagaa iskale waa wiilka annaga waa wiil cawlihan insha allahu tacaala waxaan annaga usoo xulanay sistemkan inuu wax badan uu ka bedelo sistemka uu hoos u fiiriyo qoyska uu ku dhashay cawliyahan inuu hoos u fiiriyo cawliyahankana uu simo sistemkan uu soo geli sidii uu soo geli annaga waxaan ku kalsoonnahay inuu soo geli aan aaminsannahay insha allahu tacaala ilaahay baan taa ka marinay waana aaminsannahay waxaan rajaynaynaa hadduu safarkan uu soo galo safarka kare from governor naqan doonaa ma xibintu uu naqan doono maba garanayaba laakiin waxaan rajaynaynaa intuu nool yahay usoo dib u naqanin sidiisi buu hor u socdo insha allahu tacaala
system kan xigeena ma garanaysaa odayaashi waxay garteen inay ayaga ay dib maraan ragii dhalinyarada ahaa guddi laga dhigo oo la habeeyo oo la isku dibbido waad garanaysaan dagaalka dheer aan soo marnay oo siyaasadda waad garanaysaan anaga cid aan ku turan turanayna ma lahan cid aan wax u dhimayna ma laha cid aan u gafayna ma laha waxa laga la sheegayay waxa weeye macnihii 10 sano maamulka dadkii hayay ee xawliyahanka ahaa in magaalooyinka ay waxba ka qabanin haddii magaalooyinka ay wax ka qabtaan waa la sheegi lahaa hadday waxba ka qabanin waxba nooma qabanin waa la dhahayaa ninka mas-uulka hadduu soo galo shanta sare xilka uu hayo hadduu wax qabto dacid qarin karta male waa la sheegayaa waxa la dhahayaa ma garanaysaa ninkaan walaalka annaga 10 sano uu ku jiray waxaasuu qabtay waxaasuu qabtay waxaasuu qabtay waa la sheegayaa hadduusan waxba qabanin waxba ma qabanin waa la dhahayaa intaa keli weeye maaha ceebeen maaha gef maaha meel dhac maaha inuu xun yahay waa nin cawliyahan waa nin walaalka annaga ah 10 sano mas-uul ahaa haddana ma garanaysaa mas-uuliyad badan buu noo hayaa haddana saaxiilka noo hayo wuu mahadsan yahay dabcan haddii annagu uusan wax noo qabanin dab kale unbuu wax u qabtaa cawliyahan ah in sha allahu tacaala annagu huba ma garanaysaa kaloo hadalkayga aan ku darayo ma lahan rag badan oo qiimo badan baa meeshan jooga oo cawliyahan ah odayaalkii salaadiinta ahaa ee ma garanaysaa aniga ii idmaday xidkan ee raalli ka noqo iigu duceyna way joogaan insha allahu tacaala hadalkaygan intaasaan ku soo afjarayaa wiilkaana aan ku wareejinaya isagaa qaybinaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.